بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون runtii waa dhacdo naxdin leh waxaan si aad iyo aad uga xunnahay anuu matalaya shacbiga galmudug afkoodiina ku hadlaya falkaas dhacay oo markii hore ku dhacay sarkaal ka mid ah ciidanka dowladda Soomaaliyeed oo runtii ay dileen kooxihii al-shabaab oo runtii aan oran karo waa dhacdo ka dhacaysa guud ahaan dalka oo dhan balse waxaa la yaab dhibaato wax laga naxaa innaba la ekaatay aan suurtagal ahayn dhacdadii koowaad ee ka dhacday deegaanada galmudug oo ahayd ummad 9 qof ah oo Soomaaliyeed oo ku nool deegaanka